marka koowaad inay ogaataan ilmuhu inay khiyaar iyo maxay ahayd talada guurkooda inaad kala tashato inay muhiim tahay, oo adi keligaa go-aan aad iska qaadanin, oo maxay ahayd gabadhaadi qofaysa rabin ama qofaysa maxay ahayd munaasab ku ahayn aad ku tuurto, ama wiilkii inaad ku qasabto qofa maxay ahayd ah uusan rabin, oo adoo markaa duco iyo habaar dhahaysid, labadaaba waxaa ka dhasho maxay ahayd burbur iyo fashal qoysaa ka dhasho. Matalan nabiga calayhi salaam gabar yaro dhalinyara u imaada aabe wuxuu rabaa itan inuu igu daro maxay ahayd nin, inuu ugu daro ii guuriyo siduu asaga khasiisnimadiis isaga qaado ama sumcad isaga dhaqo. Markaa caaisho marka u sheegta markaa rasuulka loo sheegay asagiiba waalidkii alaba calayh yar gabadha ku khiyaargeli inay maxay ahayd qofka ay rabto inaad ku dartid oy raalli ka tahay. Wiilkana sidoo kale inaad maxay ahayd qofku kuula imaado wanaagsan inuu gursado rabo aad raaciddaana ma soo gasho, ama ciddaa maxay ahayd maxay ahayd waa qabaa'ilada yaryar, ama a maxay ahayd ciddaa colaadana dhex taal aana ma gursan kartid, ama lagu qasbo qof uusan rabin ama familkii ah iyadoo dana dhaqaale la fiirinayo ama dana kale la fiirinayo, hadhowna markaas gabadhii wiilka isfahmi waayaan oo reerkalkaa ku burburan. Markasta marka waalidka waxaa laga rabaa ilmahaada koo horta marka hore inaad diyaarisid noloshii qoyskiina u diyaarisid, inaad tababartid mas-uuliyad inaad u diyaarisid, gabadh inaad mas-uuliyadnimo u diyaarisid, hooyanimo iyo xaasnimo inaad u diyaarisid, tarbiyadii guriga inaad bartid, cunto karintii inaad bartid, maxay ahayd reer dhaqistii inaad bartid, sabarka nolosha muhiimadda u leeyahay inaad bartid, qof mu'ahala inaad ka dhigtid, wiilka sidoo kalenta inaad bartid, gabadha duruufaha marayso isku-bedelada ku dhacaya, iyo maxay ahayd qofku nolosha la wadaagi lahaa iyo suu ku dooran lahaa, joyskiisu wuxuu noqon lahaa, ikhtiyaarkiisu wuxuu noqon lahaa. Marka hore ilmaha ka dhig mu'ahaliin, ta'hiil u diyaari nolosha qoysnimada labadooda wiilkii gabadhaba. Markii guur yimaadana qof walba khiyaarkiisa qofka uu rabo uu ku qanacsan yahayna uu guurisid oodan ku tiri. Matalan waxaa isku soo aadi kara gabadhii qoys wanaagsan oo sharaf kasoo deeda inay maxay tahay inay gacanta u gasho qoys aan maxay ahayd sumcad lahayn, ama qoys maxay ahayd dhib badan, ama qoys jahli maxay ahayd jaahiliina, asagana sidoo kale asagii qof wanaagsan qoys dhib badan inuu wax ka darto. Markaa labada dhinacba qofku wax ku darsanaya inuu ogaado uu fiiriyo waa muhiim. Markaa hadhow matalan qofkii guri sharaf la kasoo baxay inuu haddana guri kaleento aan fiicnayn ama sumcad lahayn ama wanaagsaneyn uu noolu ku darsado, halkaasna hadhow markaa labadii qoys ay qoorta isula galaan, ama ilmihii ee maxay ahayd ee dayacmato, ama gabadhii ee dayacanto ayta aabo sharaf la dhalay, aabo qoys wanaagsan ay ka dhalatay, qoys dhib badan gacanta u gashay, halkaa iyada karaamadii ku baaboodo. Sidoo kale waalidiinta waxaa laga rabaa ilmihiina markaa xataa u guursaan ka bacdi inaad sii daba socotaan, inaad reerkooda haddii nolol gabadhii nolol fiican heshay nolosheeda si u xajisan lahayd. Haddee nolol adag iyo qof qoys aan duruuf maxay ahayd nin dhaqaalahiisana inaad adiga kabto saacideyso, inaad maxay ahayd ilmaha la sii koriso inaad kabto, intaba waa waalidiinta waxaa laga rabo. Oo markaa ilmihii markaa talaabada kuwada laga rabo inaad mu'ahal ka dhigto labadoodiiba wiilashii gabdhihii gaar ahaan gabdhaha oo hooyanimo iyo mas-uuliyad ka weyn maxay ahayd xaasnimo maxay ahayd u diyaar garoobayso, asagiina sidoo kale inaad maxay ahayd aada diyaariso ood barto reer dhaqistii iyo mas-uuliyaddii iyo dhaqmaka. Waxaa keenaysa in wiilashiina careless laga dhigo oo la tarbiyeenin oo la barin inuu mas-uul noqdo, iyo gabadhii maxay ahayd oo ayadana layska tuuro oo dan laga gelin. Waxa gabdhaha haleynaya ama baraha bulshada soo wada gelinaya ama maxay ahayd nolosha ugawada dhacaya waxaa waaye xaquuqdii ilmanimo, xaquuqdii waalidka qaar badan kuma ay waalidiinta ka gaabiyeen. Oo markaa ilmihii markay soo qaangaaraan aan laga fikirin mustaqbalkoodii, aan laga fikirin noloshoodii, aan laga fikirin cidda nolosha ku darsan lahaayeen, halkaa markaa ilmihii ay gacantaada ka baxaan oo gacantaada ka siimadaan. Marka waxaa rabaa ilmahaada talaabada kuwaad inaad mu'ahalii ka dhigto, talaabadaad guurkooda inaad u khiyaar geliso aysan qofaysa rabin aadan ku darin, talaabada saddexaad markaa u guuriso oo maxay ahayd nolol usreer u samayso, maxay ahayd kadib inaad tatabuc ku samayso haddii nolol wanaagsan ay heleen si ay noloshaas wanaagsan ku xajisan lahaayeen oo dadka xaasidka horeeraha dunya uga ilaalin lahayd. Hadday nolol adag ay galeen adiga inaad kaftid oo saacideysid wiil iyo gabarba, wiil iyo gabarba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.